waxaan adigu farsanay maanta inaan halkan ku saxeexnay mashruuc aad iyo aad u qiimo badan oo banka adduunka ka yimi oo ilaa 112 milyan ah oo loogu talagalay magaalooyinka waaweyn ee dalka in wax lagaga qabto. waxaa lagu sii bilaabayaa magaalada tan Muqdisho, magaaladeena magaala madaxdeena, magaalada Kismaayo, Baydhabo iyo Garowe. afartaas ayaa lagu bilaabayaa, kuwa kale way ku xigi doonaan. marka maanta halkan waxaa farxad noo ah inaan gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho aan ku kala seexano qaybtiisii halkan Muqdisho, qaybaha kalena iyagana dhawaan aan saxiixi doono. waxaa lagu talagalay waxa weeyaan marka afartaasi ay ku bilaabaan oo loogu sameynayo wadooyinka iyo meelaha biyaha sewage-ka waxa la yiraahdo iyo drainage-ka, meelaha wasaqda marta lagu hagaajiyo iyo bridges-ka lagu talaabo wadooyinka yaryar magaalada lagu hor loogu maranayo, magaalooyinka hor loogu maranayo. kuwa kalena insha Allah waxaan filaynaa inay dhawaan ku xigi doonaan. mashruucan isku dubaridkiisa iyo isku duwidiisa waxa ku shaqo yeelan doona wasiir Hoosow iyo wasaaradda hawlaha guud ayaa guud ahaan isku soo dubaridi doonta, iyadana supervisionkeeda iyo arrimaheeda shaqadaasi iska leh oo de waxa la qabanayaa shaqadoodiya. wasaaradda maaliyaduna xagga lacagta iyo ma garanaysaa iyadana ku shaqo yeelan doonta. waxaan aad ugu han weynahay inay magaalooyinkaasi si fiican lacagta ugu hormaraan. waxaa ku xigi doona haddii la yiraahdo phase labaad ama waji labaad marka la arko sida wasaaraddu ay u socdaan magaalooyinka u socdaan. waxaa kale oo doonayaa dadka Soomaaliyeed halkan inaan u sheego mashruucani wuxuu qayb ka yahay mashaariicdii in la soo furo loo baahnaa ee deyn cafiska iyo qayb ka yahay. wadadii dheereeyda aan soo marnay heshiiskii la gaadhay sanadkii in la soo dhaafay ayuu qayb ka yahay. waxana weeyaan waxyaalaha manaafacaadka ah ee aan ka helayno deyn cafista. haddaan deynta lanaga cafin lahayn ama aynaan wadadeeda si wanaagsan ugu taagnaan lahayn, lacagaan inamay soo galeen oo waxay ka imanayaan qaybta deeqaha oo u furan keliya dadka aan lagu lahayn deynta. marka waxa weeyaan already manaafacaadkeeda wada aragtaan wasaasay noo soo gaadheen. wixii intaa ka saa'iday nagu soo kordhana waan idin soo sheegi doonaa. waxaa sharaf noo ah maantii inaan wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka hawlaha guud iyo anigoo ka socda maamulka gobolka Banaadir inaan wada saxiixano heshiis ku saabsan horumarinta magaalooyinka waaweyn sida magaalada Muqdisho, magaalada Kismaayo, magaalada Baydhabo iyo magaalada Garowe. waxaa xigi doona sida wasiirku uu sheegay horumaro kale ama mashaariic kale oo ayagana maamulada Jowhar iyo Dhuusamareeb laga hirgelin doono. waxaan rajaynaynaa magaalooyinkeena marka mashruucyadaanu ay dhaqan galaan, magaalooyinkeenu inay isbedel fiican la imaan doonaan oo sida hadda u yaaleen si ka duwan ay mantaqan noqon doonaan biidnillah. sida uu sheegay wasiirku heshiiskan waa heshiis lagu dhisayo magaalooyinka, lagu dhisayo wadooyinka iyo sewage-ka iyo meelaha kale oo jid xaafadeedka ah ayaa lagu dhisi doonaa oo interlogyo waxa noocaas ayaa lagu saari doonaa. sidoo kale kaabadaha ama buundooyinka meelaha yani la isaga gudba magaalada ayaa ka mid ah. runtii mashaariicdaas waxay qayb ka tahay deyn cafiska sida wasiirkuba uu sheegay, oo runtii aan uga mahad celinayo sida nafurnimada ah oo albaabada ugu garaacay oo aan aaminsanahay la'aantiis inaan waxaasoo dhan aanay hergaleen. waa uga mahad celinayaa wasiirka hawlaha guud oo howlahaas fulintooda u yaalan isagana howla u taala. waa dhammaan waxaan rajaynayaa howleena inaan ku guulaysano soona saarno mustaqbalka dhow magaalooyin la tartami kara magaalooyinka caalamka. mashruucan waa 112 milyan. waa bilow fiican. afar magaalo ayaa laga fulinayaa sida wasiirka iyo gudoomiyaha gobolka waa sheegeen.
markii mashruucan uu dhammaado oo lacagtaas ma aragtay la geliyo dhulka wax la taaban kara ayaa ka soo bixi doona hadduu ilaahimo magaalooyinka kale ee dhiman isteedyada kale ee dhiman iyaguna ma aragtay waa qaybta labaad ay noqonayaan saxiixan maanta hadda inta ka dhacay aad u jeedaan inta kaliya kuma ekaan doono isteedyada kalena wasiiradooda ma aragtay maaliyadda ayaa iyaguna soo saxiixaya dokumentiyadooda waa kuwana waa loo geyn doonaa hadduu ilaahimo marka sharaf bay noo tahay ummadda Soomaaliyeedna ma aragtay waa ugu hambalyeeynaa wadankeena inaan dhisano ayaa ma aragtay ay tahay ballanteenu waa shaqo waa mahadsantii